gal daloolada dalka hadiyan dawlo dulmigi jiray haddan dayactirno saw danino mahan dal daloolada dalka hadiyan dawlo jiray haddan dayactirno saw danino mahan saw danino mahan namatur sarnaade warnaga degda dawadeena dawadeena ma tahay xilligii ay kuraasta baneen lahaayeen xildhibaanada 12 sano ku fadhiya kursiga qaarkood waxay fadhiyaan tan iyo xilligii carte qaarkoodna waxay fadhiyaan tan iyo xilligii Eldoret. Waxaa Soomaaliya ka bilowday dood ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo markaasi kadib dooran doona madaxweynaha dalka, balse waxaa soo ifbaxaya walaac ku saabsan xildhibaanada iman doona dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka cusub kuwa ay noqon doonaan. Qaramada midoobay iyo beesha caalamka iyo aqoonyahanno Soomaaliya ayaa muujiyay walaac ku saabsan xildhibaanada xilliga carta ilaa iyo hadda weli ku jira baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay qaarkood ay dib u dhac ku yihiin horumarka siyaasadda Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay warbaahinta SMC ayaa sheegaya in ay socdaan abaabulo ay wadaan dhalinyaro ka soo jeeda maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo doonaya in ay beddelaan xildhibaanada la sheegay in tan iyo dowladihii lagu soo dhisay Arta iyo Eldoret ku jiraan baarlamaanka Soomaaliya. Dhalinyarada ayaa doonaya in maadaama Soomaaliya xilligan wax lagu qaybsado qaab qabiil ama doorashada soo socota ay noqon doonto qaab maamul goboleed, in xildhibaanada muddada dheer ku fadhiya kursiga ay fursad siiyaan dhalinyarada ama aqoonyahanada kale. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano 19 sano ee ku fadhiya kursiga marka ay geeriyoodaan ama caafimaad ahaan aysan u sii wadi karin shaqada ay ku wareejiyaan boosaskooda, caruurtooda ama walaalahooda, taas oo u eg sidii dhexaltooyada dalalka ku shaqeeya nidaamka boqortooyada. Socda ee ka dhanka ah xildhibaanada isla heesiyay kuraasta baarlamaanka ee beelaha ka soo jeedaan ayaa u muuqda mid soo afjari doonto hamigooda kursi jacaylka iyo boqortooyinimada ku dhisan marka la gaaro doorashada soo socota ee dhammaadka sanadkan 2020-ka. Warbixinada ku saabsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay noqon doontaa mid ay sidii silsiladii oo kale ay u socon doonto, isla mar ahaanta taasina aan idin soo bandhigi doono xildhibaan walba taariikhdiisa iyo waxa uu asiga yahay. Waxaana inta badan diiradda saari doonaa xildhibaanada ka soo jeeda Mailand. Barnaamijkan oo noqon doona mid taxanaha ayaa waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yaasiin Maaxiye iyo weliba Cabdiraxmaan. Tan iyo intaynu kulmi doonno isbuuca soo socda waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.